waxaan u soo taagnaa waa daal inaan jaabirka dariskeena jacayl u sheegto waan jaabir waa ku jecel mogta wallaahi waa ku jecel laakiin yow mid iskariya jira isaga jecel anina ma jecel wuxuu dhahaa nin haddaa kugu arka xabada ku dhufan ayaan bax iga tag soo kaaga tagaa jaabir ani waxaa rabaa inaan xabada xabad ku dhigatidi aa is aroosna ani adiga xabada hadda xabad ku dhigto xabaalaha inaa badii maa rabtaa bax iga tag furyaa maxaa waa naagtaa mininkan ugu soo aruurus yawa ii sheegno xaaji gabadhan saaxiibteeda meel dheeree noogu imaaday laba isbuuc inay noo joogteen xayuu ana xaaladii waa ka warqabtaa habeenkii inaa qaru dadka dadoo ku dhegdhegay maxaa kaa qalda maxaa u keentay xaaji taas mararaa ka taxdiray maalinta anaga nool jooga habeenkan dirista oo geena hooskase abay maxaarta abuwaada ku rabaa waa ku rabaa inuu naaka waa ujeedaa maxaa kaa khaldan anuu adii jeed inaa miyirna khatmi waxa ku kalfi abaa inaa miyir lahayn waa dowlad ama mucaarad lahayn soo baxay waa sheeg kale don't understand these problems bro throughout this all money I don't think so even yes no somali is like just like a stone you know you can see the way I'm talking boo jaan ku martaa ma laasana haya bay soo dhow how do you think then waxaa kaa dareemaa macnaha qof oo wadanku cusbaa I'm new here cusbaa I'm from Minneapolis yeah meeqa camal aad joogtaa just like 2 weeks mis baran karnaa yeah welcome lambarka bal iyo qor okay but don't talk to me with the bangi okay war waa la iskaga daw imaanaa bangiga ana iga daabaa shuuka maal habeenkii aniga waa $100 yaa la isku soo ceebeen yaa maxaa dhahday bal ku celi shuuka maal habeenkii aniga waa $100 yaa la isku soo ceebeen maxaa qaadirtaa markana tus wayay ali ali waay aruu waxaad kaliiga taanyaanoo naf naf dhaansaday na shabi qaale waxaan soo sacaa qof kondol ku dhiibay malaxba waxa kaliitaa yaanyur maye waxa kaliitaa dooli barqeyla daaraba dameer soo xiran laha nagala tag soo sacaa la wareeg ayaha naagaha waa naagaha xarash u hayay waa qortaa hadda kaba soo qaad anigu calool banaa qornaysaaba garooba baa naag ii booteynaysa moogtahay meel baa ku qortaa magaceeda lambarkeedana waa qorta waxaan sugaa markaan u riyo shaqada afbarka balyeeris when I am pregnant I call say tirada meesha saqna istiyaari dagaalkii qabyada ahaa 2 sano ka hor ba hadda dhameystireen qorta waaba ku shaqeysa waaba credit cardba markaan dhalan daadan kugu dhimaya Charles Borban dabada ku gelinaya daas waashi war waa iska caddahay inaad naag rabtid waxaa ogaatay saldhigga degmada shibis inaad naag qabsatay naag ah war aan xataa fikirkaasi kuma jirnaa lacagtaada laamiga ugu dhex qaado war waxaas aniga mar hore ogaay igu reji saaxiibka haddaad jeceshahay inaad ka farxisid keliya ixtiraam dheemanay gabdhahane haddii aad gabar rabtid inaad farxad gelisid lacag sii ixtiraam dareen umuuji kalgacayl sii u naxariiso banaanka casho u wad dhul u gad gaaracad u gad guri u gad dalxiis u wad jikadana ka caawi ugu dambeyn gabadhaas dunida adaa hor keenay ilaa hadda aqligaaga le ka hadashaadi dumar haddaanahne waaba aqligaas waxaa madaxweynuhu la ka dhigi laayaa waxaan qaado ciddeeda dhan ii soo kaxee ciddeeda dhan maan kuu keenaa haa iskaa isoo furahay ciddan maad ii dirino ruuxaan maxaa waaye ciddaadu waa tan xagee kugu shuba waxa iga daayo warsaar maxaa waa nin qabso iga qabso war iga tagnaa
aabihii adduunka ugu fiicnaa uguna deen la jeesaraa oo aqliga badnaa shalay buu dhintay qiricdu u dambaysay markii naftu haysay ayaa dardaaran buu yidhi wuxuu yidhi weylashaydiyow aqalkan aan ku noolahay dumiya hoostiisa waxaa ku jira weydaan facaya qaata waxaan tiyana waxay leeyihin gurigaa soo qura gurigii way dumiyeen wali gurigii dumiyeen way qodeen qodeen warqad bay ka soo saareen warqadii maxaa saa soo akhriyeen maxaa ku qoraa shaqaysa rag baa tiyini bal muuski daya kareystaan gurigaas ayaanay asxaabta tiktok aad ii wataan ayaantaan codaa leedahay fanka kuubaan alfanaan jaabir ali soqrooya maanaa kaliita marka aniba say asxaabta ii wataan waa la yaabo waa cod macaanta fanka galdhaqso isboobsi maxaa isku haysaa ani waa ka codna hadda asxaabtaana kala saaray soo socohe meesa qaadaad meesa qaada haddaa kuftatii cimaysid bay dhahaan kolay niyadday iga dili rabaan mana yarana aybahay ii qabaan kaalay horta kumay aana ii qabaan kalsoonidan qaba ma dani karaan kuwa naftoodaba wax uma taraan maanay wax iga dhimi karaan bas anay dhegayso ayuub kaarla madaxiisa ma aragteen fanaan xamarka orday ma aragteen mambuuftaadan taada miya mayo kaasi ii masruuf miya mayo aniga fanaane waxaa maqli jiray ninkii soo joog laga waayay soo jiibsaan laga helaa catooshero nin qubeer socdaad ahaa jirta balad kale nabadaad kumari jirta laamiyadaad makrofon weynaa jirta asaa qeyro dhagaha nooga jeexda laamiga ugu shidnaay gorgoradii ugu shidneed shaambadii ugu shidneed buumadii ugu shidneed aad ku jiri jirtay maandaad maslaxa soo aroostay dagaalkii oqofaa soo aroostay tixsi buubuu badan fuud kuleelow dhexda dhukub ka yira haa maqli jiray bal balaarka imisiswalaad siyaasateen maoo balaaya haddaan idinkaa doonateen cirkaasa roobka ogtihiin gacanti labaatanka kiila oo muruqa saarneedo balbalaarka adigoo gaabin badan maalintii lagugu feero ilaahaagu ogaan ku yidhi moola camala isu dhex geli doontaa sagaal biloodna waa lagu kala jiidi doonaa misis walo haddaan ids ku jirto oo jiim gashay aad rabtaa m aad addaansee maho maalinheenka ka hor habsato oksijiinka kugu xirmo toban oksijiminii lagu xirana wax kaasoo naasacdaamayaan haddaan intay goorigoor tahay naagtaada waxaa waya gabdhahaas waxay ku balansatay koolis dagaalay diyaar u tahay gafuurkaas buuray yaa lagaa jibin nio haddaan macaga dhigaysida waa la yaabay maalay ka joog kaal baa kuu sheego waa ya habarka jaabiru america jirta ay soo wacoohaysad biriga lacag may soo dir rabtaa halo halo sharaxaaye abo waxaa ku weydiinaa jaabir ma aragtine haddii wacu taleefon ama lii qaban ama lii usoo noqoyn iyo hooymahaasow islaanti ayaan ahayd alaab ugu dhaqo waa beriga ya ayaanus alaab dhaqay ah waa igu ciyaare fiir abuu hal mar kaamarad iyo furgujisina arkaara waaqiyaa nolowga aray hoo taleefonka jaabir saamaxaa waaye ayaanu dhaqay maynu alaab ana taleefka u dhegaysanay macaani alaab ma dhaqooy waa ku almiiteenooya almiito ah iimaanka beel shiqoo naagtaana qabaa jinyaala iga wareeriyeene jinyaashka bixi okay diyaaro waa laga bixinaa abbaay qolkan soo gala adina meeshaad iga joog shiqoo ani banaanka sow jooga anii naagtee ma kala harne madax eeriinyo markaa dhees anii naagtee ma kala harno meesha inaa briis luuculo maamulaysaa jinyaala luu bixiyo haddaa jinyaala inaa aragti dhibta kaala soo gal soo gal ide ide shiqoo waa ku tuugaya masoo gelaya hooshaale qabso waraadaa dhaanka waa cabsadayaa ani iskaa bulla maxay idil jirta shiiqnimadaanaa banaanka lagu helaaye xadda xabadaana guri gashana waa kusoo baashahala alla ilaahayow ilaahayow maal waa issidee ninna iigu dar iskaa bulanimadaanaa naqash haya saxiibkee waa kana iska baro kana ha haye bal waay orda qaxwo usoo kari hooy haye hooy fariiso wareede ii waran bal ala fiican yaa maxaa boorsadan ii xirmeen dhow amazing ilmaha yaryarka maxaa ka soo doontay waan jeclahay gabadhaas jeclahay ma ahan hadda boorsadan maxaa ku arag lacag badan lacagtaas ka waran daan qaybsano ani adugu diyaar saa ma aha ilmaan hataa dhaqan soo bax sheexi waa kuu soo fuliyay soo baxay xabiibi ma ahane adeer dheh af adka ilaahay abaarni urid waa maxay wiilo soo baxno video hambalyaad duwaynaaya hay soo bax
hambalyo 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 asxaabta halkaan waxa uu hambalyeynaynaa fagaas iyo raxmo labolabo guurkiina guur khayr wiili aan gabriya squar wax wiili xaq qaldan ham ham hambalyeynayno wiili iyo gabar asal dhashay oo jaamacad dhameeyeen waay